baraha bulshada waxaa istay muuqaal ay duubeen ciidamada israa'iiliyiintu iyagoo qori caaradii la dhacaya falastiiniyiinta waqti ay ku cibaadaysanayeen masaajidka alaksa warbixinteennan waxaanu si kooban uga hadli doonaa meesha ugu muranka dheer leh caalamka oo ah magaalada qudus ahna goobta uu ku yaalo masaajidka barakaysanaya alaksa tanyo sanadii kii xilligaas oo israa'iil ay qabsatay beriga qudus oo ay ka mid tahay qaybta qadiimiga ah ee magaalada balse khilaafka ka taagan goobtan barakeysana ayaa muddo dheer soo jiitamayay xitaa ka horyntai aan la aasaasin israa'iil sanaddii kun sagaalboqoltodobayo afartankii qaramada midoobay ayaa soo saaray qaraar lagu kala qaybinayo falastiin

aqosideed iyoafartankii kadib markii israa'iiliyiintu ay ku dhawaaqeen inay dal yihiin islamarkaana ayay qabsadeen sideed iyo toddobaatan boqolkiiba dhulka intii harhsaneed oo kala ahayd daanta galbeed bariga qudus iyo gaza oo hoo simanaysay masar iyo urdun iraiil ayaa joojisay boobkii dhulka sannadii ii kadib dagaalkii labaad ee isra'iil iyo ciraaq ka dhex ha, qarxay markaasi oo isku fidisay beriga qudus welibana ay la wareegtay guud ahaanba magaalada qudus muddo sanada ah israaiil waxay qaadaysay talaaboon ee gacanta ku dhigayso qaybta midig ee magaalada qudus guud ahaanteed

taniyo sanadii israiil waxay wadeen masaafurin dadka falastiin ay magaaladai qudus kaga saarayaan iyo cadaadis israiiliyiintu sidoo kale waxay qudus ka dhiseen dhismo qaramada midoobay ay ku tilmaameen sharci daro oo ay ku nool yihiin abaqoo oyuditaniyo markii la kala qaybiyey falastiin waxa ay muwaadiniinta falastiiniyiinta ahi ku jiraan ciqaab iyo cadaab yar oo ay marinayaan israiliyiinta yuhuudaahi naja hasan xogsida midiya ramadan kriim